rinay waxay dhashay laba hablood marayo oo ah 8 jir iyo marino oo ah 13 jir hooyaday aad ayaan jeclahay hooyo marka la leeyahay hooyo waa qof qaali ah waynu garan karnaa qiimaha ay qofka bini'aadamka ku leedahay hooyadu iyo booska ay kaga sidaas ay tahay aad ayaan u xumahay waxa ay hooyaday sameysay mana jeclaysan inay sidaas sameyso oo ay cuntooyinka cunto xataa ayayda iyo reerku waxa ay sheegeen inay hooyada yaraanteedii cuntooyinka qarsan jirtay baaritaan fara badan oo ay sameeyeen ayaa dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen rinayn ay qabto cudurka gastriga kaasoo ahaa jaaniska keliya ee u bannaanaa iyada si marka qalliinka loogu sameeyo loo yareeyo culayska hilibkeeda dadaal fara badan oo la sameeyey kadib waxaa lagu guulaystay in la geeyo rinay cisbitaalka Houston loo yaqaano rinay waxay ahayd qofkii ugu ballaadhnaa ee weligeed qalliin lagu sameeyo waxaa sariirta ka qaaday oo ambalaaska saaray 8 nin oo xoog waaweyn ugu dambeyntii qalliinkii waa lagu guulaystay oo dhakhaatiirtii hawshii waxay uga soo baxeen si hagar la'aan ah laba usbuuc kadib rinay waxaa ka dhacay 4 stone oo culayskii saarnaaya waxaa rinay maalmihii u dambeysay la soo deersay xanuuno fara badan oo ay ka mid yihiin duray wadna xanuun waxaa murugo leh waxay rinay ka cabato nolosheeda oo adag ay ku soo martay iyo dhibaatooyin fara badan ugu dambeyntii laba usbuuc kadib ayaa bishii maarj 2007 ay geeriyootay geeridaas oo naxdi ku noqotay labadii hablood ee ay ka tagtay rinay oo iyagu ahaa ahmiyadda u weyn ay ku hami jirtay markii ay noolayd in mustaqbalkooda ay ka fikirto runtii waa dhacdo la yaab leh waxaana sidaynu arkaynaa ay murugo ku noqotay dhimashadii rinay william ubadkeedii oo markii hore aynu soo sheegnay inay ahayd rinay william qof iyadu ku hamiyeysay sidii ay kor ugu qaadi lahayd horumarka iyo mustaqbalka labadeeda gabdhood ee yaryaraa laakiinse nasiib darro waxaa ku noqotay in rinay william ay u geeriyeeto hilibkii cuslaa ee soo fuulay daawada waxaan oran karnaa hilibka furaha badan leh qofka bini'aadamka dhibaato ayuu keeni karaa taasoo sababtay in qofkaasi noloshiisu halis gasho barnaamijkan ayaa rinay william markii ugu dambeysay ay qabatay ayaa waxay saxaafadda u sheegtay in barnaamijkeedan ay ugu talagashay in caalamka ay gaarsiiso in hilibku haddii uu noocan noqdo uu nafta halis gelin karayo diinta aanay dhimanin inay u direyso baaq dadweynaha dunida ku nool oo ay leedahay intiina badan iska ilaaliya noloshigaydin hodin oo idin tallaabin dhacdo la yaab leh oo aad gashaan sidaydoo kale taasoo macnaheedu war karno rinay william waxay in badan uga ducaysay ama in badan ku guubaabisay bulshada dunida ku nool inay iska ilaaliya hilibka faraha badan leh oo isagu ku keeni kara qofka bini'aadamka dhimasho taasoo rinay william u sababay nolosheedii una horseeday hilibka faraha badan leh miisaankeedu kordhay inay halkaasi ku geeriyato haddaba rinay william haddii aan halkaasi ku dhaafno waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenna sidan horey idinku sheegay ayaa waxaanu sii soo wadnaa barnaamijyo la yaab leh oo ku saabsan dhacdooyinka dunida oo aan ugu magac darnay wax ka bar adduunka daawada dhaqan islaam ayaan leenahay dad soomaaliya ayaan leenahay ayaanu nahay maxaad ka taqaanaa se dhacdooyinka dunida maxaadse ka taqaanaa dhaqamada adduunka ka jira barnaamijyadeenna soo socda wigadaba waxaanu ku soo qaban doonaa iyaguna dhacdooyin la yaab leh dhaqamo la yaab leh iyo mucjizooyin rabbaani oo ilaahay subxaana wa tacaala kookan u soo diray haddaba barnaamijkan ayaa waxaa sidan hore idinku ballanqaaday uu noqon doonaa barnaamij si taxan ah wiigeed hal mar uga daawataan hon cable tv anigoo rajeynaya inuu idin raali gelin doono wixii dhaliilay aad barnaamijka kala kulantaana waxaan daawada leeyahay waa idinka raali gelinaynaa waxaana nala soo socodsiinaysaan hadba wixii aad barnaamijkaasi kala kulantaan annagu waxaan had iyo jeer daawada diyaar u nahay inaanu idinka idin raali gelino inana soo gudbino wax macquula oo caqliga geli karaya haba yaraatee barnaamijkeenna waxaa ka maqnaan doonaa wax beena waxaan had iyo jeer ku dadaali doonaa barnaamijkeena inuu noqdo barnaamij macno weyn xambaarsan daawada haddaba waxaan intaasi idinkaga tegayaa barnaamijkaas rinay william christopher dhacdooyinkii la yaabka lahay dunida ay ka soo mareen inagoo ugudbi doona waxyaalo fara badan oo idinka idin raali gelin doona anigoo cabdilqaadir suleymaan cusmaan farsamadii iyo kamaradii cabdir ismaaciil cabdi iyo dhammaan bahda hon cable tv oo barnaamijkan igala qayb qaadatay waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu